أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن السلام أخياري أصحابتي إذا ولاها تشانل كا بقاق أدعشده سودوادا ومقال عصب مالين عصب إلهي يا مهرلة مركل هودا نوكل مي سودوادا ولا ليال ولا لها تشانل كيغا سبسكرايب كساري آدي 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 كم هاد علنا وان إذ سودوينا برشو ناكسن مقعي وانا عيما ولا ليه هور إلي تشوغي نمانتين ولا ليال جزاكم الله قيرا صدق روح البدن وناك بدن ولا لتنمد له مرغو البقى يبسو دعيسين حد اللي ومهد سنتهين سودوادا نمانتين إذ كو اسكتوبا مقالد أن سوغلي ولا ليال يشير جري لايك تيسار كومنت يسقر ان سيسو دعو نقف المشي جو الله كامانيلو ان هادي شانل كاي كو سبسكرايب كو اهم سار سياد كو قيب قادتي سفر كان ادك اودير صحي كو فيلا سو قادو سفر كموجي وود غوليسنينا ان شاء الله كلمه الله هي العليا عدو ايا سومالي كو سو بحي وحواي دينع كاستو يعني دد وحان نكوني دينع كاستو عدو كو هيست الهي امركيس كو دين مال سبحان الله مقاتي أبيهم هو أنسو قلي ولا ليه كسوف العليا دهن محانو يا لو مكان هدي وضم إسلام اثنين عن تقنين ساس أنا سكو بقدر ما ينو سكو قدي لينو يعني تبطلنا على بده ميا لير أرنتي لبا وقفات إكو جيري وتي وحال إيش الشيء إيه كسي بطن تطك وضد بطن مش إكو دنتين يعني فريمة أكو فر بطن وحاجة سو جار ومركز هدنا إن يعني سبحان الله أت يا بيسدو تعجب يسدو ماذا حق أنت أسرني يسد ما كمان على يال إلهي هلا قاعد صدق وقفك إلهي كعب صادو قفك إلهه نعليه ذو معها إنو قفك عن سيقار عنا دفك وطارك القرية السنة تدو حاجة لأمرك موخار أكسو هذي شيء تكون هاي محاك ردتا قفك وحان ليابا قفك إنتا إليك مستحدي سقف الأي سارنتا أعوذ بالله وروا إسباعي قلين هنا وحوا إسو شيقين يعني ودن كان إنعكس تألباب ديس إيكا فرينين ما يقامرك ودن كده حدي سمعت كل باطيسا يعني قرحي هذا إزدب جوغة قحة إزدب جوغة وضماء ماركتي فايدو قصبنين صوماليا او هشيس انت لا لصوغ الوطن كي دباعتك او دباعتين مصر عاد هشيس لا لصوغ قفل بوكا ورقبا ماركا ايمات يتوبي مصر او اسألك كريم دباعتك ضدك كل احنا مانا ياوا شعبك صوماليا ضدك حبضها ايكا كل رعايين ماركت مدافيع لئيو لان دباعتين ورق الدونك وحالسك الى لينو يا ان ماركتي حدود كاد حتى او حبضها سيو بارودس ايكا بحضر انت الا اك صومالي دي ماركتي الماء يدلي جرينو مارتي حنون سنوسي سكالي ألا دلو يا محاكينا يوحاس هوب كان واي أفر لو تنسع قرحيد كدعا بطن وصخ دلو قصو شوى أفر لو تنسع مارتي وحال ليواتو ينك دتك حنونك دك دك وقصو دك دك يعني سنك بسنك كالانتو دتك أي قد مانا ين حنون أن ولو دتك هرو قد عجرين لأن دتك عمتا نظيفة لعن جرى أورغانيك هوفي عن أورغانيك القنورة هادو حين قد تودنك قشن قب ودتك سيسان حساب لهين ما لحد أمانة حان أو ما لحد كشاج أها شعبك يعني ضد العبرية الأمسيوة هدي واحد لنا كلي إيراهيم وعلى هندلة معركتي خف ما شو ربع جو نجس أفريقيا الصومالية هدي واحد لا ويراه قبل كورة بعودش معركتي والهندلة والربعتينا وير معركتي هذا ويريال قبل ما عنده إن بيلن أحمد دع بيلن قبل ما معركتي إن كس يعني كس كسو هاد ليسين ما كفقير كهلا جورسه أو حتى ده إنسان أركي معرفتي وقال إيشو هندي إن من يرناقو سكجرا يا إيشو هندي وحصل كأن تخف كي هذا ومعرفتي يعني برشده وحي وناقو أعلاه كهذا وال تعتقد كري سنة هتيب ويا مال مركز لقولي بعدين كرخف كي دوجو تدي بده جوا حتى على إيشو هندي ده ولا يراها ورك هذا ويريلا يعني وين أقام بجوا يعني إحنا سمخ له وده ورسيد عليك صو هذا على إيدها والله يا لو إلهي هلا قاعد صدق ترى كلام عنده وديده هاي معركة يصير علي إن نعيمه كمسوا هاد الدور كان محاد ميسي ما هي المعمت إلهي ما هي المعمل يصير علي أنت يصير ما كسر الله هلا إنها كحضر وين مضنتا لكن وهم دقيس إذا قيس يجي سكالن تو حسوا هنا حق يعدل الدين إن لما مرتوا وش لو حكومة ومحكمة دي معركة قبل يكي معركة إن سر كل لو حكومة إن دلتوا وش وهي هذان وح كلام تلو وصي فر أولود إذا جيسنا إذا وحيران إكو عدا هذين قرن ماي مد دار داس مرك تك وقتك لوضع ومن عاي أنا ق وقت لو مسك أنا ونعبنا وقتنا ما إلنا كفاية السنة بحسو جينا جو أنك وجودن بيه إلقى جاري دونا نيكا هو هذان
maxkamada sare ee ka gaaraysa ayadoo already go'aamadiisa oran ay iska cadaayeen yaa hadana madadaala iyo waqti dhumis iyo maaragtay laba saacadood video soconaayo een waxa waxa yiri in abukaatii sidaas u yiri abukaatahaas hore uga hadalna dhowr muqaal badan oo ku soo celin annaga waxa kaliya oo halkaan inaan mudaharaadno nooga cad waxay tahay markii ninkaas sidii loo sabeebi jiray ama dadka kale loogu bedeli jiray lagu bedelo markaasi hadal nooga tahay annaga waa dad badan oo hore dad loogu bedelo maanta dibadahan jooga xataa iswadantaan dad joogan garana oo mar dad kale lagu bedelo marka tiisii caalamiga ka aamusanahay ma ahan walaashay لول عبد العزيز نسيدي أن أقر استاجي سيدي أنا يجي تاجن طبعا أقر استاجا دول ميو إدل سس أقر استاجا والله إدنا جم عسنا إدنا جم حشونا نعطيك على محمد بسكوت مال دويت معرك تي سو كانت إن يدي منير إن محمد بسكوت منير أقر حشقين يس إن أتقر نيس إن جات جوس دي على راتاس ما عن جات جوس هن استاجش مجرد رفيانتي إن يلا وحان أركي معرك تي يدو إن munir dhayso cunuga munir kaliya ku qoran nixan buskud kuma qorno marka dadka markay feel karoobaan walaalayaal Soomaalida dadka dhibaatay si fiican ugu fiirsan oo wallahi hooyoyino aqli yeesha oo dadka taageeraysiin oo beenta oo maaragtay idin dhibaayo idin daran yaani waxa ku taageertiin ma jirto si toos ah uga soo horjeesan kartiin dadkan waxa qoojiyay maaragtay naagta cunay maaragtay Mareykanka joogto yanaatan jaajusad dadka qooji wa Soomaali qasatan dumarka ay caayaan oo ay dhibaateeyaan maalin dhaweyd waxay keentay naag dhahayso 18 sano aanu jiro ayaa dhaqan lacelin ii celi baa ita taabi jir macalinka iyo naagta anagana ilaalinaysa waxa soo dhan intay soo arursato dadka xataa waxa la yiri lacag ku bixisaan naagtan lacag ay siisa kaalay caay Soomaali kaalay culimada caay kaalay ma aragtay in diinta islaamku wax ka sheega waa naag aad garanaysiin nin madow oo maaragta aan islaam ahayn ayadoo buumo ugu jir oo madax qaado oo cabsan oo dusha ka saaran wuxuu ku jiraa muxuu ahaa in google ku jira taa magaceed ku soo qortin waa arkaysiin nin kaloo cadaan ayadoo soo kale ugu dhagan oo farta saas ugu fiiqayso oo wajigeeda saqajaanimada iyo foolxumada ka muuqata aad yaabaysiin meesha ku jira wal qof aad u jeedin background-iga noocaas uu yahay ilaa Soomaali xidhiidhayn qofka kaba ka tolanaysid kabihiisa la fiiriya naagahan feel garoobay wallahi qof Soomaali ma aragtay dibadaha imaaday oo aan feel garoobin Soomaalida xasid kuma noqdo qof kasta ee success noqday 7 sano ha joogo 10 sano ha joogo 7 sano ha joogo wax ma qabsaday ha Soomaalida kale wallahi wuxuu u galiyay wixii uu bartay inuu bulshada wax ugu qabto u galiyay dadka Soomaalida dib ugu soo jeesto dadka Soomaalida inay dhibaateeyaan dib ugu jeesto dad qoysaska ma aragtay Soomaalida ka dhex shaqeynaya 24 saac dii aragtay ayaga feel garoobay waxay diidan yihiin guri islaam ah guri soomaali ah guri qoys yaani ilmo hooyo aabo ku dhex koraya ayaa la diidan yahay markaas maanta dhan hooyoyinkii ilmi dhexda laga shaqeynaa wax ay garanayaan ma jirto labadoodaba wax ay qaniina ma jirto wax ay soo barteen ma laha kadib ay ciisameeyaan inay un caayaan iyo inay dad soo aruuriyaan inay yiraahiin maaragtay in Soomaaliya sidaas ay Soomaaliya kana maaragtay gacan madow dadka ku salaamaan kana wax ku sameeyaan adiga caata aad ma madoobid miya ha adiga de adanta ka keen yani qof walba kareemadii wixii uu marmarsado wuxuu u maleeyay inuu yahay qof cad ama nimankii maaragtay lala seesaydi nimankii maaragtay lala wareegay oo dhan ayaaba loo maleeyay in maaragtay qof cad ay yihiin waa feel garoodeen kada ay Soomaalida dhibaato ay ku heysiin maxamed buskudne risaaladeedu waa u soo diray 24 saacna waa garab taagan soo anoo hoos ka soo hadlay idin sheegina dadkii yani maxay heelada aad maxamed buskudo qof kasto la dulminayo ayaan garab taagan hoon u hiiliya maxamed buskud boqolkiiba boqol waa garab taagan waan u hiilinayaa waan u jeedaa inuu cadaw maart Soomaaliyeed uu u tashay cadawgaasna maxamed buskud inuu u socdo muniiran uu u socdo ee cunugaas iliska ee miskiinka maxamed buskud maxaa la qaadi karaa nin weyn ee maartay diin la soo baray dhul gaalo hor ugu soo noola yani wax la qaadi karaa ee gaalo iyo islaam haday isku soo yani darsamaan waxba kama qaadi karaan ha yaani illa bishay qad kataba Allah lak wuxuu ilaahay u qormaan nin weyn oo wax laga qaadi karin waa diintiisa aan laga waswaasin karin dhaqankiisa aan laga waswaasin karin asoo qaangaar ah oo aab oo nin weyn ayuu Yurub yimid laakiin yaa waay cunuga aan aniga aan ordayon yaani la garab taaganahay maxamed buskud waa ilmahaas yar ee biyaha ah waxna aan kala ogeynay maanta la isku tuurtuuraya inta la tuuraayo mana istaahilo in la yeelo cunuga Soomaaliyeed saas hooyada dhashay inay haysato waa rabna boqolkiiba boqol taageersanahay
لكن ما هي سنكرة هدي أي كده عنو جوا أبيس إنه هست لا بلا عصا ولا نكتن جاي جوسد ولا نأكل أنتو إيد كل أنتو مع صوفر قشين كرت ماش مجرد أبيس مرك معن بسكت وعربة أنا أوش يابو نعها مرك إسكت يجيني يسد مع رت نكتن جاي جوس تأكل يادو كو إكاو بتكور هكون وقت يادو توس وكو إكاو وح مرك المها يعني حتى لو كده متجرين عينا مسؤولية دي والد أتنقون كرتدي وح صدنا هجوس الجواب نكتن وح أي قبان كرت أي وح أي سمين كرت أي وح مارت أود ولا يراين ما جرت أي ذا هبين بمالك وقاصد قف والبو كور قبان سو معلش واسمك عجوران مارت أي وحي أن قبيل كاسد دبادة قشتان والله قف أن قبيل دبادة قشنين وبناك سوجوك سنكرا وقف كي قن كاس قاتة أو وح برت مر بهذا أرد قف نو قبيل وح سكور وريجنا خوخاري سو سعرت مركي محبس كدويري أفر لو عطس عبودية واقص عنجي قادوا خوخاري أد أي سو سعرت مكة waxaa soo kalantaa joogo in mana laga aamusaa dadka way dhibaateysan yihiin dadka way daalan yihiin dadka iyo soo qaxay ayaa dhibaato lagu sii daraa iyo dibadaha joog waxaas leedihiin qaakiin ma ka aamusta abaan ciimo dadka ay ku daalin isaga aamus wallahi ana ka aamseen ilaahay balan kula galay labadii waado in dhashay iyo zoojka ay qabo eraaliga iga afar ilaa tan saacina halkaan wixii xaqna aan ka hadlo wixii baadil aan hor istaago ha waxa waaye wax laga aamusi karo ma jirto inta in leeg youtube ka aan indhaha ka fiirineyn oo aan yaabanayn leheen waxaan goorma isixi doonaa cid markaan inay aamusto yacni loogu talagalay ma jirto qof kasta fursad heli karo ee hadli karo ee ilaahay ka cabsanaya bulshada ilaahay uga cabsanaya waa inuu qeyliya uu hadlaa uu yidhaha waxaan hana laga joojiyey culimmadu si hadlayeen way daaleen waxay u baahan yihiin dad maaragtay garab u ahoo waqti walba baraha bulshadana arkaayo waxa ka dhacaya naaga hadday yihiin afka la gali karo yaa maxaa la bilaabay markaan gurubaysi ah in culimmadii niman inaaga loo kala saaraa niman waaye ayaga ma aqoon markasta wax nin ku saabsan in laga hadlo niman waaye ayaga ma aqoon yacni culimmadu in saasna loo tuso oo ay yihiin dad nimanka u hadla kaliya kala anaga joogno qof kasta culimmada afka la soo galo afka anaga macaragta een ugu cadhuufeyno maxaa waaya dad islaam aan sheeganayna dhahay war toos qofkii u baxo dhahay aniga meehi islaam baxaa la dhahaa cid kusoo dhaweynaysa cid kusoo celinaysa ma jirto dad badan oo u ooman oo markay soo galaan islaamnimadii member fiican wax tar u leh ayaa farada ka badan oo ilaahay diintiisa allah saaxib disanaa kitaabkan inna naxnu nazalna dikr wa inna lahu laxaafiduun ilaa yiri islaamka adaa u baahan diinta adaa u baahan allihi ku abuurtay adaa u baahan haddii aad caragtid oo aad ka tagtid cidna kuma soo ceshanayso kuma dhayso kaali kaale laakiin waxa lagaa hor istaagayo oo lagaa dhicinayo waxay tahay caruurtii soomaaliyeed aad dib ugu soo jeesanaysid haddii adiga aad feelgarowdi haddii adiga nolosha aad ku fashilantay qof 90kii soo galay ka waran yurub iyo america iyo canada oo maanta aan hal shahaado uu ku faano ummadda lasoo horjoogsado uu yidhaaho aniga waxaana soo bartay bulshadii aan usoo bartaan raba inaan wax ugu qabtane aan lahayn ee rabo 24 saac inuu yacni dumarkii iyo guryahoodii bas uu ku dhex mashquulnaado oo maanta aan ka dhex shaqeeyo ka waxeysmo maxaan biskud cunuga asaa dhalay waxaa kaloo aan maqlay eedo dhahaysa maaragtay muhiim in qofkay rabtay ku qori kartaa cali ku qori kartaa cumar ku qori kartaa no qof islaam inuu noocaas u hadlo ma ah yacni dadkii gaalada ahaa ay xataa kasii dheereynaysa horyaa sharciya ka degsan wadamadan cid aa been u sheegi kartidna mala baa fahanta umalayna kadaa bulshada dhibaatada aad ku haysid iyo naagahaan intaas soo aruursatid maaragtay inay soomaaliya inay ahayn la kala garanaynin oo aad maaragtay soo fariisinays baraha bulshado soomaaliya sida aho shiiqiyaasas ii taataabto iskoolasaan liiga taataabto waxaan balaaya iyo qashin iyo qurun een ay wada malaha kullu xisbin bimaa ladayhim farxuun waxaas qofan ka sheekeynayni oo ay wado malaha walaalayaal naagtaan iska jira wallaahi qoysaska soomaaliyeedu iska jira naagahaan nolosha ku feelgaroobay noloshii ay ku feelgaroobeen adduunyihii aakhira wax u yaala malaha qamaarka maaragtay madaxa soo saarteen duruufa u geysay timihiyaa ka biday siday banaanka u daba ordayeen dadka cadaanka ah oo balaayay iyo qashin iyo wax kasta ay u marsanayeen oo naftoodii iloobeen oy fitamiino cunaynin oy macaadin cunaynin oy barotiinadii timihii ku bixi lahayen iyo waxaasona ay ka warqabin oy hurdihii habeen ay waayeen noloshii ay ku fashilmeen daraadiska iyo maaragtay sakhajaanimihii wasakho dhan iyo intuu ilaahay necab yahay siday u sameynayeen timihii iyo meel kastoo tin kasoo baxday abaar ka noqdeen ha maxaa keen qoyan abaar waa qoyan waxaa kasoo horjeedo abaara kasoo horjeedo abaarti ma noqdeen qamaar yaray madax kusoo dugteen duruufa ogeysi iyo dan oo ah timihii haddii marba meelihii ay noqdeen meel maaragtay ruqruq ahoo go'go'day timihiyaa ka go'go'ay in go'a in kale haddii la jaran ma soo bixayso taasa waxay keentay marka qamaarkii in lagu soo duubo oo lagu qariyo kaasa malaynaysin inay wax run yihiin
سيفي عن عندها فقصي وسسكي سوماليدو والله هذا كي عايدين قايلين هاي وايدين جعلها وايدين انفعايا ايدين ودا عيد كستو معركتي واحد دك انفعايا اي ان غدبنا اي كسو هرجيدن افكا وعن دوفينا والله ابنكم مخشونين ابننا وما عبسنين افبحا وحن كلنا هاي كداي قوسسكي سوماليد دباتد اكو هيسين غبدي يريرا او معركتي غورك جعلان لها قيانكود سوماليد ويلشي غورسن لها افر لواتا ساعة لو عينها وحبلايا لوغديغا بحلا لوغديغا ناك ان معركتي غوري يدك اتكاويس نفتي يدك اتكاويس نولشي يدك اتكاويس مستقبل يدك اتكاويس امركا يتدلات نجر لحدن جر اي نقطي او ينولشي كوفي القرودي يي ربتا ابا نولشي حدا او هور له او عردو نهو عصوه اي كو عرفيسو اني كاهو استكتو يوسخ يسخ جانمو اي ودا اي كاغريكتو aqli xumo waatas inaad ku raacsid yaa ina iska tiraayid waa gabdhaha kale intee guriyaha dhaqanaaya walaalayaalo guriyihiina sharaf ku dhaqda sida hooyada oo soo dhaqan jirtay waa ka warqabtay guriga sida iyada oo soo dhaqan jirtay waa ka warqabtay guri kaste kibir iyo santaag iyo naag kale intee inay maamul yaani maamulaan laga bilaabo baba ibalo ku dambeeya ilmihiina way ku bahdilmaan aw tisma cunuga ay gahaa halka ka raag socodka ka raag waxa soo dhan maxaa keenay ciqabada way guriyaha laga galay aabayaasha iyo maaragtay xididka iyo waalidinta الله كعبس والك بار ونخو حيد كذا إسك إلال وما عرفتي شرف يا نظام يوناد القوي قوي مان الم هذا وإسك إلال القوة تعس ومد أكو قولي سنة سد الم هذا هذا مستقبل مستقبل في عن أكو هلا يني بار يا كون قنين أنت إن لا أكو قول أكو أكملها ما لك أنت كقاتل عرفتي إيو فكر كلا أنت وكبابا والله وح كم قن مجد قبلها كاركو والله وح كم قن مجد كبض بض إسكاس ما لك أنت والوي أو غشيدوي كدروي kafir sada marka talada aydin siinay waa taladii aan gabdhahayga siin lahaa oo qof kasto aan jeclahay aan siin lahaa waa ku sii qaado iyo ku anfici weysid edeb yeel afkaada qabso qoraa qaldan ha ii soo qorin waa hadii aad dartid muqaalad aan soo gelinayo inaad maaragtay si sharaf loo dadkii adoo ka mid ah u daawad hadii ay noqon weyso balo inta dhabku ku sii daaqada ka daawanaysa ilaa hadalkayga uu socona intaan banool hoona ciimo odowayay la idhaahay uu ku soo gaara walaalayaal waa idin salaamay waxaan aad ugu xumahay macnaha in bulshadii Soomaaliyeed kala geyntooda ma ogeeyay aan isku soo dhaweyntooda aan laga talinayn in maaragtay war waxa maaragtay la dhibaateynaya in wadankii rafaad iyo dhibaato ka taagan dhalinyaradii inay soo qaxaan soo carnaan dibadaha yimaadeen ma aha wax kale iimaan ay leeyihiin ma jirto dibadii markay yimaadeen ay guursadeen naaga kale inta u jooga meesha oo balaay ku ridaa oo u diidan inay dhaqmaan xaggay ummadii ay ku harsanaysaa xaggay ummadii maaragtay ay ku nasanaysaa samcadii sharafti yarna naga dheesheen qabiil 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 wal isbaq dhab qabiil hebelow qabiil hebelow qabiil hebelow qabiil qof dabada la galay hadaa aragtid waa qof nolosh ku fiil garoobay qofka kale wallahi adduunka intuu saaran yahay cid kasto ilaahay abuuray kaas uu ku dhex mara qofkii wax bartay uu uga dhex muuqana dadan wax la baranay dadan wax la shaqaysanayna dadan la noolnahay dadan dhex socona man ku soo xadgudbaan anaga ku maxad gudubno sharciya qalin ayaa ka dhaxyaad halka waan salaam walaalahayga channelka dhaqaaq aad xishide muqaalkii ay sugeysayeen oo naciim maxaa soo fadhiisalaad ay dhayseen waa ku idin soo fadhiistay naagtaas jaajuusad ah ina xalloog soo jeesto maxaa buskud nuu leeyahay inuu gaada inta aad ku mitidi kartid ku mitid gacantaada nuu soo gala hooyadii sadii ay haysatana sharaf iyo nidaam iyo wanaag waa cunug walba hooyadii inay haysato waa sharaf yaani waa xaq waa jacayl way u baahan yahay inuu ku dhex koro laakiin aabal aan ma loo go'a oo xamaa la leeyahay qalaas maxaa buskud aabuhu maha cunug lama dhihi karo eedna ma dhihi karta adduunka korkiisa saaro sababtoo ilaahay yaa diiday oo yiri udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda allah aabihiis ugu yeera marka cali aa loo bixina cali a loo munir ayadaa fartay doonto qorto meeyr ayadaa saa samayso fartay doonto ma qorto farta doonto hadday qorto ilmihii hore ayay kusoo qoran laheyd magaceeda aw ilmihii faransiiska anaga maana loo abrinaa wixii la rabo warnaa kastoo aan wax garanaynino weligeed aan wax aqrinin dadka ma aragt wax ka dhagaysanaya ka sii xun sharciyadu waa kula naqaanaa yur waa kula joognaa kada wiilkan xadgudubka aa ku haysid ii caalada aa ka dhex shaqaynaysid haddii kale wallaahi dadka aqoon badan ayaa ku daba dhiganaa marka wixii ka dambeeya waa idin salaamay walaalahayga channelka dhaqaaq aad la xishideed intaas iyo nabadgelyo waxa ku dhigeenay iyo ku noolow nolosha aad doonaysid assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu qaada qalinka khayrka aad daaftiin.